بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مقعي ومحمد عبد الله تكر وحانا هاي أرضينا جلوبال نيت كاليغاتور بقيتا نيروبي وحان كبرتي ما شاء الله وحان كبرتي A بلاس نيتو بلاس يو MCSA بورسوين كوزقار كاليل ويندو سابر يو XP يهلب ديسكا يمرتي وحان روامانت إنا حوغايرا وحان كشيغو جروب بولاسي group plus waa maxay muxuu leeyahay faa'iidooyin dabcanta markaan isweydino waxyaalo badan ayuu faa'iido leeyahay group plus wuxuu ku sameynayaa intii aad macnahee aad group intee computer waxaad ku xukumi kartaa oo plus u sameyn kartaa as a user ama computer aan labaas ay u qaybsama marka loo sameynayo midda kale to waxa la sameyn karaa inta macnahee 10,000 oo computer inaad software u dirtid ama aad wax aad macnahee policy aad ku xirtid waxay ku qaadanaysaa dadka hal ayaan u tagaya waxay ku qaadanaysaa waqti aad u fara badan iyo waxyaalo badan oo aad ka galaayo saas daraadood ayuu waqtiga la keydinayo waxa la sameeyay group policy oo ay ka bilaabato 2000 kiyo waxa ka dambeeyo hadda la isticmaalo marka waxaan insha Allah ta'ala group policy uu kamid yahay waxyaalaha lagu sameeyo waxa kamid ah in aad wuxuu sameeyaa afar waxyaalo afarta waxyaalood waxay tahay in macne configuration marka aad lagu sameeyo oo configuration ka hadan waxa aan ka fiirino waxay tahay in aad dhahdid computerka desktopkiisa in aad sawir company wuxuu leeyahay dabcan company markuu yahay anaga waxaan naqaana Safaricom waxay leedahay sawir picture ay leedahay marka qof walba oo kala user kadi kamid haduu wuxuu rabaa iska saarto macnaheedu ma fiicnaanayso dadku ugu horeeyo soo marka waxaan leedahay ku desktop intaad wax u saartaa leedahay Safaricom waxaan ku faanineyno oo computer ku sawir u leeyahay yaa laga bedelay midda labaad ay tahay waxay tahay in macnaheedu security uu aad u adkeeyo sida fault permission key iyo waxa la sameeyay inuu aad u sameeyo iyo midda kale ay tahay inuu power key noo yareeyo oo aan dhaano safe power aanu la sameeyo iyo midda kale oo saddexaad ay naftigeeda taastahay korontada inuu ku yareeyo waxaan korontada camal ku leeyahay inaad dhahdid computerka hadii aad iska daarno maantadan wuxuu cunayaa waqti badan ayuu cunayaa iyo wuxuu cunayaa koronto aad u power aad u badan ayuu cunayaa sidaas daraadood waxa dhihi kartaa markii uu 2 daqiiqo amal daaraa hadii aan la taabano la isticmaaleen computerka macnaheedu sii gareeyo powerka insha Allah ta'ala waxaan rabaa hadda inaan si practical idin tuso qaybta aan ka hadli doono oo administrator tools-ka insha Allah ta'ala aan tuso doonaa waxaan ku dhex jirnaa Windows Server 2003 ayaan isticmaaleynaa marka waxaad marka isticmaalaysid group policy waxaad marka hore sameynaysaa staff aad leedahay administrator tools then waa kana halkaan ayuu noo yaala iyadoo ku qoran tahay group policy management marka waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego waxaad ku xidhi kartaa marka aad group policy aad ku xireysid in aad ugu xirtid OU ahaan ama side ahaan ama domain ahaan domain ahaan inaad ugu xirtid oo dadka oo dhan effect gareeyo ama side ahaan inaad ugu xirtid ama group ahaan oo dhahdid group sales camal ama group management managing dhahdid aad ku xirtid sidaas ugu xirtid marka haddana waxaan rabnaa inaan sameyno group policy oo aan ku isticmaali doono insha Allah oo dhihi doono marka la sameeyo waxa leedahay marka tii right click baa leedahay new group policy ayaa leedahay magaca rafida u baxsan kartaa hadda waxaan u baxsanaynaa GlobalNet insha Allah markaan GlobalNet u baxsatid sida u jeedno waa kana group GlobalNet ki waxaan leenahay markaan inaan wax ku soo darno aan ku xirno arno oo link aan wax inaan ku sameeyno rabno waxaan leenahay ii sheeg edit aan leenahay then waxaan rabnaa hadda laba qaab ayaa loo isticmaalaa waa tii hadda aan hore u sheegay computer ahaan in loo isticmaalo in user ahaan loo isticmaalo macnaheedu waa in computerkii lagu xiraa oo la yiraahdo computer ahaankaas computerkan waxaasa ku xirnaado ama user ahaana ku xirnaado userkaas meel walba u tago ama computer walba u tago ha ku xirnaado waxaan hadda aan ku sameynaynaa inaan ku isticmaalaa rabno oo computer ahaan administrative aan ku isticmaalaa rabnaa waxaa loo isticmaali karaa computer ahaan ama user ahaan hadda waxaan rabnaa anaga inaan isticmaalno as a user marka userka waxaan ka sii isticmaalaynaa desktop inaan u isticmaalno desktop aan u isticmaalno wuxuu ku soo saarayaa dhabahantii waxyaalo aad u fara badan ayuu soo saarayaa laakiin hadda waxaan rabnaa anaga kaliya inaan isticmaalno hide and disable all items on the desktop inaan isticmaalno macnaheedu waxay tahay in aan dhaairaano dadkan aan waxaan aan ku xireyno yiisan desktopkooda iconka iconada ku yaala meesha sida my computer my network iyo waxyaalaha kamid oo lamid ah inaan macnaheeda la arkinayaan rabnaa marka inaan rabtid inaan furtid inaan dhaadid rabtid double click baa leedahay ama laba way ayaa loo sameeyaa ama
waxaa leedahay right kaliya baa leedahay property marka ay joogtada wuxuu ku soo bixinaya saddex siyaabo ay ku soo bixinaya not configured mid ah iyo enable mid ah iyo disable marka hadda ku not configured waa wax la sameeyay ma ahan marka waxaan ka dhigeynaa markaan rabin aan sameeyno enable ayaan ka dhigeynaa then apply baan leenahay then okay baan leenahay hadda policy uu noo sameeyay hadda sidaan u jeedno policy uu noo sameeyay so waxaan fiirneynaa bal in uu noogu jiro inuu macnaheey hide ku jirto in kaleeto annagoo dhahayno marka aasaas u sameeyso oo ku link gareysid waxaad sameeyneysaa GB updates waa leedahay forwards iyo force ku sii daraysaa kadib inter baa leedahay kadib refresh ayuu sameynaya macnaheey wuxuu suurtagelinaya marka hadda waxaan sameynaynaa insha allah inaan ka baxno serverka aan user soo fiirino bal clientiga aan soo fiirino inuu aqbalay in kaleeto waa kana clientiga as a virtual ahaan noogu jira waxaan sameynaynaa 1 2 3 waa loo galaa marka waxaan hadda soo galnay userkiisa ujeedaan clientiga ayaan soo galnay waxaan ujeednaa haddaba inuu desktopka waxba icon noo saarneyn sidaas waxaan u dhigi karnaa policy-ga aan ku soo xirnay userkan aan ku soo xirnay userada aan ku soo xirnay inuu aqbalay haddaba aan waxba u jeedin waxaan aan fuuli karin marka insha Allah ta'ala tasab soo gabagabeynaa duu ilaahay hadda waxaan soo aragnay practical-ka ay ahayd marka insha Allah haatan inta soo wasii baxay waxaan u maalfalinayaa maal director-ka macallinka weyn ee daraadisinta wax badan noo sameeyay iftiinkan aan u muujiyay macallin Cabdallah iyo macallin Maxamed iyo macallin Cabdi Ciise dhamaantood waxaan leenahay waa maasantii insha Allah ta'ala